ururka samafalka ah ee Anfac Foundation ayaa deeq lacageed oo gaadhaysa $900 Mareykanka ku wareejisay hooyo Khadiije Iimaan Saban oo ahayd hooyadii dhowaantani lagu baahiyey baraha bulshada, isla mar ahaantaasina taallay dhaqtarka weyn ee magaalada Buurama. Hooyadaasi oo dhaawac uu kasoo gaadhay dhinaca madaxa iyo feerahaba, deeqdan lacagta ah ee Anfac Foundation ku wareejisay hooyadaasi ayaa waxay ka timiday Hable Muxsiniina oo jooga masaajid ku yaalla magaalada Minnesota ee dalkaasi Mareykanka, kuwaasi oo soo caawiyey hooyadaasi isla mar ahaantaasina ka damqaday dhibaatada hooyadaasi iyo qoyskeegaba. Gumiyaha ururka samafalka ah ee Anfac Foundation iyo xubnaha ururkaasi oo maanta isbitaalka Buurama ugu tagay hooyadaasi ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey deeqdii $900 Mareykanka, taasi oo wax weyn ka tari doonta baahida qoyskaasi iyo guud ahaanba xaaladda hooyadaasi iyadu haatan ku sugan xarunta dhakhtarka weyn ee Buurama. Ururka samafalka ah ee Anfac Foundation iyo dabcan ehelada qoyskaasi ayaa uga mahadceliyey walaalaha muxsiniinta ah ee jooga magaalada Minnesota ee dalkaasi Mareykanka deeqdani ay soo gaarsiiyeen, isla mar ahaantaasina Ilaahay uga baryay in uu miisaanka xasanaadka ugu daro. Gumiyaha ururka samafalka ee Anfac Foundation oo iyadu deeqdani ku wareejinaysa hooyo Khadiije Iimaan Saban ayaa iyadoo ka hadlaysa waxay tidhi: anigoo ku hadlaya afka magaca ururka samafalka ee Anfac Foundation, waxaan la joognaa maanta walaashiga Khadiija ood ogeydeen inaan kali hore uga soo duubnay. Khadiija, sidaad hore uga ogeydeen, haddana aad arkaysaan way xanuunsanaysaa. Maalmihii dhaweyd rooga Buurama ayay guri bay bac saaranaysay, gurigiiba markaa kasoo siibatay, feeraha dhulka ku dhufatay, madaxna 20 qodob baa la tolay, kilibkeedana qofkii daawaday. Markaa walaalo Muxsiniin aan u baaqnay, baaqi ugu horreeya waxaa kasoo jawaabay Hable Mareykan jooga Minnesota oo la yidhaahdo Reer Daarasalaam, gabadh la yidhaah Xaniifa ayaa ka mas-uula. Waxaan leenahay gabdhaha muxsiniinta lacagta u soo diray walaalo jisaaka la soo rajisaa, ilaahay miisaanka xasanaadkeeda ku daro. Lacagtu waa $900, $900 weeyaan. Waxaan leenahay ilaahay miisaanka xasanaadkeeda ku daro. Naga gudoon Khadiija, hooyo rabna ina gudoosina, laakiin hooyo weyn naga maqan tahay. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا طالب حكومة صوبوقن ما مدي حنوسن سي خديجة الله كيني نيدي لعبتي اللي سوق عرسيي الله قصو دري مريي كان قبل كم من صوتا الله كم مسؤول تاي ولا الله قبل إني دي حنيفة وحمر كا الله دري إكس ري إن لصو صار هرقيس اللي جيو ده وحلي دي كمان مارم السوق سجين تا ما نتي كمان مارم السوق سجين تا إن شاء الله يا الله دري دونا إني دي هرقيسة maanta saasan oo lacagtii aad soo dirtay tan iyada ku gaadhsiinay haddii ilaahay yidhaahdo. Idinkana waxaan leenahay ilaahay xanuunadaa jira ee dhulka aad joogtaan weliba aadka ugu badan, idinka iyo caruurtiina iyo ciddii aad ka soo qaadeenba ilaahay leeday miisaanka xasanaadka idinku daro, hana idinkaga badbaadiyo xanuunada. Sadaqaduna waxa weeyaan waxa keliya ee lagaga badbaaday inayday xanuunada maanta jira iyo xanuuno kale ku soo socdaba. Jazaakum allahu khayran jazaa. Waxaan idin leenahay inaan noqonay weliba markii idinku dambeysay. waxaan gacanta ku haynaa dad wada noocaas oo badan haddii ilaahay yidhaah, annagana waxaan naga go-an inaanu mar walba aanu si hagar la-aan idinku shaqayno. Annagu xoogayga sadqad ka dhiganana insha allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.